wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegay in maanta ay isoo diibeen horjoogayaal baxsadka ah kooxda Al-Shabaab kuwaas oo u soo gacan galay dawladda federaalka Soomaaliya laba sirgaal oo ka tirsan kooxda isla markaana watay qoryo AK-47 ah ayaa ciidamada xoogga dalka waxay ku soo dhaweeyeen degmada Eeldheer ee gobolkaasi xubnaha ayaa qayb ka ah maleeshiyaadka ku duumaalaysanayay dhulka hawdka ah ee u dhaxeeyay Eeldheer iyo Cawsweyne sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubna ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo baxsadaha ayaa isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Eeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa lagu yiri qoraalka sidoo kale waxaa la sii raaciyay ciidanka xoogga dalka ayay la soo sameeyeen xiriir waxaana hadda gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Eeldheer iyo agagaarkeeda ayaa waxaa wali hawlgallo culus ka wada ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka oo halkaas kula dagaalamaya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa is soo tirayay xubnaha Al-Shabaab ee isku soo dhiibayay dawladda kadib markii uu kordhay cadaadiska lagu wado kooxda.